DJ, music out there. Please subscribe to our YouTube DJ, oo walaal buuga tuurin ha niyo jebin niyadda qofka bili'aadanka waa meesha xubinta ugu fiican oo ka nool yahay waa niyadda niyadda ha iska dilin maanta haddaad dhacdid birita ayaa baasaysa garoodkaas ay hortaagan biradan way hoobine mu ku hoobinaya insha allah natiijo fiicana ka helaysa hay wiilkaygiyo maalma imtixaanku waa looya heesa sharm boy iska dee ku ducee hooyo sharm boy allah maamulo miya iskoolka ma wax ka dhigaa wallahi inaan ka siino sharm boy sheegaysid isha yar tada da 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 habiki sakda da da subscribe al kuda da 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 hada kudagdab da da sakda da ba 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 nalkhar damihi udah dar wa qadhna fur sud Please subscribe Amateur Films HD. TikTok iyo qarkood sababsadeen ayaa maanta u shidan. Waxayna leeyeen buuga dabool heesta dar dar TikTok furo hey soo deji Arabi meeshaada istaag biology bartiisa ku celi xisaab waalan wado ama xeebta u soco xa iga galay goodo xow ku celi imtixaanka ku dhac dhac Hassan Fala meela awreegis iska dhaafnow shaqo traffic ku soo hele waraan shaqo traffic marwniyo wah maxaa ku diiday sheet kaane ka fiicante guuxayo samak bixi kari wixii cilnuu dhom iska cil sidoo ah hadaadid wax iga tagaysan la sheet u ahaa madada hore dhaafi hees dar buuga furan lab soo dheel fiisigis bartaada istaag carabigana bartiisa ku celi xabad wado ama iska ooy ooy xaa iga galay gooda xow celi imtixaan ku dhac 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 mustaqbal beel ooy dhac dhac saq dhexe ooy dhac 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 soo dhowow iska akhri diidde adaa dhacee seexo soo dhowow iska akhri diidde adaa dhacee seexo xisaabta soo koroos woow wax ma taqaanidi toos juquraafigana kaloos stop xifdinta badanna boos yow boos boos imtixaanka dhac dhac gudbay lama hube bac bac wariya imtixaanku waa la soo dhejiyo natiijadu masaa fiirsatay haa habartay waa soo fiirsaday hay wariya ma dhacda mase waa baastay maxaa isla qalqalocine aaw su'aashaa ku weydiiyey habartay waa dhaca laga wadaa laakiin ha welwelin saanna waa naqaanaa Please subscribe Amateur Films HD. Ala sharma waxaan xalinaaye update iska dhig. Si iga dami dantada DJ music go dare. Si iga dami dantada DJ iga dami dantada. Nice turka.